الله الرحمن الرحيم وحوي حلقان آلاب انت بضن عدان لوائن دل كان وحكا دا أسبوع وضمية بشهر نوفمبر يو ويقا كوغاد أما اللباد إلا كان لباد أو ديشامبر وحكا دا روبا كدا تبرك استهل هذا روبا كاسمركا إنك حلقان هدا وحلقا ديقيا marar badan oo hadda ka horreysay iyagoo baraf wata iyo iyagoo qabow wata labada waadeen iyo iyagoo tsunami wata saddexdaba way nagu dhaceen waxa weey markaan eegno gadaal u fiirino taariikhdeena soo maray xukunka rabbi baale isaga yaqaan markuu roob shubaayo markuu dabeyl ku daraayo markii kaleba inta isaga iska leh inagu waxaanu ka digeyna oo kale waxaanu way araga u nahay waxa jira in ay jirto duufaan ama aan niraahno roobab wata dabaylo in la saadaalinayo inay ka da'aan deegaanka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya oo aynu inagu ka midna gaar ahaan gobolada Gardafuy Bari qaybo sana ka mid ah Mudug Nugal intaasba uu ka daaya waxa marka la saadaalinaya inay wataan qabow iyo dabayl labadaba inay wataan labada marka isku darsamaan waxa weeye dadka loo digayaa waa laba qaybood qaybi waxa weeye dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah inay ka digtoonaadaan meelaha togaga ah jeexyada dooxooyinka biyo isugu ururaan intaba marka hore xoolahooda inay kala baxaan marka ku xigana digniinta labaad oo loo gudbinayo waxa weeye inay sameeyaan urursadaan hantidooda oo qabowga ka gaashaantaan marar badan kuwa badan waayo aragu ah xoolo u kala tagay ba miyiga wali ku nool oo kalaayay ama ku cayroobay kuwaas marka inay xoolahiina dugsi la doontaan oo ay sameeyaan dadka qaybta labaad oo dhibta uga imaanaysa waxa weeye dadka badda manfacsada oo wax ka hela oo kalluumaysatada la yiraahdo dadkaasna waxa weeye inay qalabkooda kalluunka kalluumaysiga inay maalmahaas soo socda berriba laga bilaabo aan niraahno inay kala soo badda bardu iyaga isu sheegaysa badda iyagu way yaqaaniin xilligay fadhido iyo xilligay kacsantahay iyo xilligay way ag fadhiyaan oo way yaqaaniin baddu isma qariso inay marka ka digtoonaadaan hantidooduna ayan kaga dhumin dabayshaas oo siday sameeyaan marka ay caadiga tahay oo badda uga soo dheelmadaan inayan badda uga soo dheelma shabaaga ama shabaaga noqoto ama doona noqoto inay intaba iyo gargoor ka dhaxow inay intaba ka badbaadsadaan waa muhiim muhiimadda labaad oo aan u sheegayno marka sideeba u dhacaysaa weyn dadka inay ogaadaan xilliyada marka koowaad horta waxay roobku wuxuu ku soo bilaabanayaa sida saadaasha ka muuqata ilaahay baa garanaya anagu aan qiyaasayno waxa weeye degmada caluula ayuu kusoo bilaabanaya degmadii la oran jiray berigii hore caluula haatana Gardafuy loo yaqaano tibka ayuu ku bilaabanaya marka ay tahay taariikhdu saacaddu maalinta khamiista oo berri soo socota marka ay tahay 12-ka dhuhurnimo baa la qiyaasayaa inuu kusoo bilowdo waxa markaasba soconaya in uu ku baaho jimcada saddexda marka la gaaro inuu ku soo baaho oo macnaha habeenkii weeye saddexda inaga markaan 9-ka saac inuu soo gudbo oo soo galo tan dabaysha wadataa inay soo gasho isla soonka weeye tan dabaysha wadataa inay soo gasho eyl meesha la yiraahdo caluula ilaa eyl inay soo gasho inta u dhaxaysa laakiin roobku uu ku baaho eyl ilaa ceelaayo inta dhulka ku yaala baa xadisaad qiyaasi kartaan intuu laegyahay oo bari ka xigta wala bari ka xiga in xoogiisu meelna uu ku xoog badnaanayo meelna uu shuux ku noqon doono meelna sida la qiyaasayo laakiin wuu ku baahsan yahay intaba meeshuu ku noqonayo ilaah ma cid kale ma taqaano ama shuuxa ku noqonayo ama uu ku xoog badanayo laakiin roobkaasu ilaa intaas buu saaran yahay markii saa loo goyo saddex geestaas
calool ila eel saddex geesta markii la xiro oo waxaan leeyahay eelaayo ila eel raali ahaa eelaayo ila eel saddex geesta soo markay xiranto oo laga aado xagga raas caseer intaas oo dhan waxa ku jira dhul badan baa ku jira bayla ku jirta xafun baa ku jira muxuu aha qandala ku jirta murciya ku jira boosa salafkeeda ku jirta intaas dhulkaas waxa lagu qiyaasayaa inuu roobku ku baahayo ka isaga ah oo xilliga soo dhacaya oo roobab xoog leh lagu qiyaasay ila eel laakiin mucda ama ubucdu waxa weeye degmada eel xeebteeda iyo inta u dhaxaysa garaar roobku ilaa hubiyo waa ku siman yahay aba dhaafayaaba sida hadda qiyaasayaan wuu dhaafayaa korbaxiisi ilaa korbax aada u fiicanna waa leeyahay sidaa idin sheegayo hawdka meeluu ku leeyahay adduunka si fiican buu ugu leeyahay laakiin sida saadaashu muujinayso ilaah baa garanaya kaa marka waxa weeye anagu dadkanas waxaan uga digeyna waana u dignay hadda tiiman baa noo jira anaga ilaa isku shuban tiiman baa jira oo ka shaqaynayayba bariga shishe waxaanu uga dignay qardho ilaa waa la jiraa waxaan waa u sheegnay inay dadka iyagu telefoon kula hadlaan oo looga digo aniga lafkaygu saakadan qaybo ka mid ah degaamada ayaan kala hadlayay telefoonka ugu sheegayay idaacadahana qaybo laga sii daayay waa jiraan anagu facebook ma isticmaalo sababta waxa weeye sida hadda loo sii daayo kale waa si khaldan waxa weeye qofka in dadka maaragtay markii adigu ugu badnaan 48 sax ugu badnaan 72 sax markaasaad ilaa xad waxaad heli kartaa miqyaas aada ku tala gashid aada heli kartaa 48 saac oo u horeeya waa kan ay ku bilaabanayaan nin caluula oo hadda inagu soo aadan caluulay ka bilaabanaysa 72 saacadood markii la joogana dabayshaas iyo roobabkaas wuxuu xoog galaba inaan garaaci doono dalka labada badoodba xeebta sidaa marka loola wareego waa ku baahsan yahay laakiin xooggiisu see noqonayaa waay kaa ilaah ma garanayo dhulka miyiga si fiican buu u qabanaya inta aan idin sheegay waxaan idin iri saddex geesta ceelaya laga soo jiidayaa ilaa waxaa la keenayaa eel markaad saa khad u saartid ceelaya oo aada eel ku soo wada ama haddaad doontid laas qoreba ka soo qaadi waxa weeye ilaa intaas markaa xariiqdaa sidaa u goysid intaa markaa goysid wixii bari ka xiga oo dhan roobku waa saaraya ama xeeb ha ahaadeen ama biri ha ahaadeen laakiin dabcan siday ahaan jirtay soomaalidu maamaha bay leedahay yidhahdaan cir dule leh cirku meelo daldaloolu leeyahy marka si kastoo u buuxo meel baa jirta aan rabbi ugu talagelin baa jiri karta waa jiri karta meel aan rabbi ugu talagelin roobku inuu ka da-o meel baa jirta qolo laguga leynayo xoolaha ama dadkaba lagu leynayo inay jirto oo si kastoo aynu ugu sheegno ayaan kuba dhicinba ilaaba uu yahay marka waxa weeye intaas roobku waa saaran yahay dadkana si waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan waa yaqaaneen sida looga digtoonaada marar badanna waa looga digay dad badan baa aniga isoo weydiiyey waxaan ku yiri ilaa beri ka hor anagu ma bixinayno wax digniina maanta bixinayna hay-adahana qoraal baan u diyaarinaa waa u gudbinaynaa haddii khasaare ka yimaado alerti ah in loo digto loo diyaar garoobo intaas waaye asalaamu calaykum